I COVID 19 oh corona virus oh midka dunidaba kurbeeye kadeedayo dunidu ay karaasatay ay ka kaban laado dhaqaaluhu ka wayna la wada kulmayn ka fayla abayn bulshadu aysan wada kaftamin afkiina maas lagu xidhee loo xidhxidhay gamcaha salaani ay jirin bulshadu ay ka wada saseen diyaarada soo degay oo doonya aysan jirin midka adduni kala xanimaya dad kala xayiray karaana fayras weeye rabbi ka hanaga qabtee sacaabuqan cudurkan ku gudbaya cayn bacayn wajaynuu ka bilowday dunidu ku fiday durbaba culimadii yaabe casharay ka bixinayaan kiskii toddobaad bagaygana laga dhexlay edawado tayale baanoy dalkeena jirin oo dhakhaatiir lagu dabiiban dalkeena jirin shaqaalahoo tababar qababan dalkeena jirin ilaahow caadil adigana caawin kara casiisow adigu carigeena kaa ka saar waxaanu dardaarmayaan dadka iga idhi dadyahow soo moo salaado labaxa sakada sadaqatuumaa jabixiyo ka taga safaad nadaafaddu ah nihiime ku dhiiranow adduunyada waa soo koobay male kina haddaad joogto cudub koob hoo soo kordhay weliba kaayaabsho ood ka siinin weligaana arag waa la kulantaa hefairis koonkii loo kala xiray leesu kici waayey oo kadeedaha yimid dadkiina waa ku kadiyaa he konton iyo ka badan maalintiba kalow ka sii haaya kaloorii ku dhici jiray bulshada kini haddaan joogno amba sidii kadoodiya ma ahan kiiska cudurkaani haddou covid-19 yimiday waa la kala haaday adduunyadii kurteed waxuu ka dhigay kaaf iyo kala dheeri kariinkeci waxau ku qoraa lala kulmaya kariinkay waxau kuu qoraa lala kulmaayaahe kurba kale waxay tahay qoftow eebba kulan siiya kaafiyaa qur-aanka iyo wirdiga laguma kaalmeeyo wadaadadii kor loo ahaa jiro lagu kalsoonaayo ku dhaqiyo ku taabtiyo dugsigii waa la kala deeyey culimadii kalaan igu tuf iyo kulankii waa diiday kaadiradii waxdaa way jirana loola kici maayo nafta waxay ku kuurkuursatay malaha kaalmaati dowladii wax kaydahay jiro naga ku furoonaayo warshadaha kaniiniga lahay aaba kari waayey uyuu kaa karaa antiil ku jira kaydna uma yaallo kariinkeci waxau kuu qoraa lala kulmaaya kariinkay waxau kuu qoraa lala kulmaayaahe karoonahaya soomaalida wada kabaabyaysan karoonahaya soomaalidan wada kabaabyaysan ee kuftaya colaadaha ku jabay welina kooraysan uyuu koonka soo kaban haddow kani ku sii faafo wacyigelintanay kooban tahay waa kabaal berane ilaahow adaa kaamile kaliyo hoogeyn adigaana kaalmay karoon kaa codsanayaahe karinkayna meelaan ahayn koorta uga yeeri kariinkay waxau kuu qoraa lala kulmaaya oho kuligiin kaloora karoona fayrisa kece kala fogaada kuligiin karoona fayrisa kece kala fogaada kuligiin karoona fayrisa kece ar kala fogaada kuligiin karoona fayrisa kece kala fogaada kuligiin waa saas